magaalada Garissa ilaahay baa maxalle dadaal badan sameeyney maxay leedahay jaamacad waxay leedahay kulliyad weyn ama college weyn oo takhaatiirta lagu tababaro waxay leedahay kulliyad weyn ama college weyn oo lagu tababaro macallimiinta waxay leedahay jaamacad islaami ah haddana waxay leedahay kulliyad lagu tababaro dhalinyarada magaalada iyo gobolka farsamada hadday noqoto baabuurta la hagaajin hadday noqoto plumbing ama xagga biyaha hadday noqoto korontada tacliinta aqaanka hadday noqoto inay technologyga oo hagaajiska telefoonada iyo waxaan iyo warshadaha hadday noqoto kulliyadda ama qaybta waxa lagu baro dadka cuntada kariyo hadday noqoto qaybta taylaga marka taqriiban ilaa iyo waxaa dhigtaan arday gaarayaan 900 laakiin kulliyadda waxaan rabnaa inay ardayda ay aan kordhino oo ay gaaraan ilaa 5,000 maadaama ay soomaalida xagga tacliinta farsamada ay xaggeeda ay ku badnayn waxaan maanta sameynayna waxa loo open day inaan bulshada wacgelinno u sheegno arrimaha ku saabsan ee tacliinta khaasatan farsamada bulshada soomaalida markaa fiirsana maanta idil dadka ama biyaha markay cilad yeeshaan baybabka hagaajiyo iyo mashiimaha dadka korontada guryaha hagaajiyo dadka baabuurta hagaajiyo dadkaas waxay u dhasheen dad u dhalanin magaaladan waxay u dhasheen dad u dhalanin bulshada soomaalida meesha lacagta taalana waa meesha marka waxaan rabnaa lacagta inaan anaga isku dhex celinno oo anagaas u qalaba keenno oo wiilasheenna ay bigibigi qaataan oo xaafadaha tagaan oo ay biyaha markay xaafadaha u hagaajiyaan hooyooyinka 2,000 kun ku shilin qaataan
maadaama hadaba dad kala qaata ee korontada ay hagaajiyaan marka maantana taqriiban arday gaarayaan 65 oo ka soo joodo degmada aan laga soo doorto ayaan baasare ka bixinay oo farsamada tacliinta farsamada ka dhigtaan lacag gaaris ilaa 1 milyan iyo 100 kun ayaa maanta siinay 60 arday oo aan leenahay egay soo dhameeyaan garaasho waaweyn ay furan doonaan tukaamada maareeyta electronic bay furan doonaan tukaamada farsamada ay furan doonaan bulshada ay ka shaqeyn doonaan guriyeena dadka noo hagaajin doonay noqon doonaan waxa kale oo maanta meesha aan joogeen arday gaarayaan 89 oo ayakana takhaatiir oo ka imaadeen kulliyadda lagu barto tacliinta takhtarnimada oo diplomaga ama nursing clinical medicine bartaan alxamdulillah kulliyadda taqriiban arday gaarayaan 800 ayaa dhigtaan markaad fiirsana bulshadeena meesha way u badan tahay taqriiban 600 oo ardayda kamida waa arday Soomaaliyeed oo ka imaadeen gobolka iyo wadanka ayakana lacag gaaraysa 2 milyan iyo 260 kun ayaan siinay arday gaarayaan 89 ardaydana waa ardayda aan garabka siino oo aan fiida ka bixino oo ilaa iskoolka aan kasoo qaadno egay secondary kasoo bixinay barkood jaamacadii aadeen barkood aadeen kuliyada ku yaala magaalada Garissa marka waxaan leenahay bulshada Soomaalida dadaal badan ay sameysay xagga diinta dadaal weyn bay ka hayaan wadankan bulshada Soomaalida ganacsigeeda waa toosan yahay bulshada Soomaalida jiritaankeeda waa toosan yahay haddii rabto bulshada inay horumartana waa inaan wadankan tacliintiisa aan qayb ka qaadano oo caruurteena wiilasheena gabdheena waa inay tacliinta iyo jaamacadaha iyo kulliyadaha wadanka ay ka buuxsamaan waana inaan ka bilaawno kuwa ku yaalaan gobolka iyo magaalada Garissa.